kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal soo dhawaada muuqaalkaas aad aragtaan waa qoladii isaaq ahayd oo iscanaananaysa jabkii ka soo gaadhay maal dhowey dagaalkii dhexay waxay leeyihiin dagaalkan lix maalmood baa laga joogaaye ciidan maa dirtaan kan maa samaysaan ayagaa iscunahaya haweenkii baa olihii la baxay oo odayaashii haweenkii ayaa isku baxay taa waxay ku tusisaa maal dhowey dimankeenu jab xoogan uu soo gaadhay xaaladdu shalay iyo maantaba aad iyo aad ayay u deganayd wax dhibana ma jirin dagaalla ma dhicin ciidamadii ayaa ishor fadhiya hageeg waxaan rabnaa qodobkaas inaan si fiican aan u dul istaagniyo dagaalkan iyo qaabkan iyo nimanku waxay rabaan oo dhan waan dul istaagi doonaa sidoo kale waxaan dul istaagi doonaa dhinaca iyo deegaanka soomaalida oo maalin dhowba aan ugu baaqaynay oon idhi war ogaadeenow nimanka isaaqa ee degan dowladda deegaanka soomaalida ee haddana halkaas gurmadka ka samaynaya waad ku khaldan tihiin waa inay ciidamada deegaanka soomaalida dadka shacabka isa soo hubayna halkaa ka imaanhaya ay ishor istaag ay ku sameeyaan arrinkaas wuu suuragalay sidii loogu talagalay ayuuna ku suuragalay oo madaxweyne mustafa maxamed cumar tallaabo adag buu ka qaaday oo ciidamada deegaanka soomaalida gebi ahaanba waxay xuduudka ayay daaf wareegahayaan oo dadkii iyo tuulooyinka laga shakisanayo dhanba dad shacaba ma jiro dad oo isku urursanhaya meel isa soo hubaynhaya soo baxaya ma jiro sidoo kale odayaasha deegaanka soomaalida ee beelaha absame ayaa iyagana ka hadlay arrinkan waxayna oga hadleen si wanaagsan oo ay ku dheehan tahay iyagana ikhyaarnimo taas oo ah ay nabad ugu baaqeen sida odayaasha beelaha isaaq ee ku baaqay dagaalka cuqaashoodii iyo garaadadoodii iyo maxaa ku dhahay uwaasiyadoodii oo kale ma aysan samaynin laakiin ayagu nabad bay ku baaqeen isaaqo ayagu dagaal iyo colaad iyo dagaal baan gelinaa iyo waan garab istaaginaa walaaladana habar jeclo buuq bay bilaabeen laakiin odayaasha absame ee beelaha kablalax daarood si fiican bay u hadleen waxayna dhaheen colaadda ha la joojiyo dagaalkan wiil unbaa ku dhibanay kuma dhalanayo dhulku ma guurahayo waadna wada degan tihiin ehel baa tihiin war dhibka joojiya si wanaagsan bay u hadleen waana soo dhawaynaynaa inay nabad ka dhacdo dadka walaalaha ee ehelka ee isla degan ee aqribada isku baaba ahaanaya isku akhra waayahaya inay nabad helaan aad baan ugu faraxsannahay laakiin haddii nabaddiiba la diido oo nabad lagaa diido oo xabadu lagu wado dee adigana waa inaad isdifaacdo difaacu nafsi aad gasho baaqa odayaasha waxyar waxaan baaq nabadeed u diraynaa labada beelood ee walaalaha ah ee habar jeclo iyo dhulbahante waxayna odayaal dhaqameedka beelweynta absame soo saareen qodobadan hoos ku xusan kow waxaan ugu baaqaynaa labada beelood ee walaalaha ah inay joojiyaan colaadda iyo wax kasta oo colaadda sii hurinaya labo waxaan baaq dheer u jeedinaynaa siyaasiyiinta madax dhaqameedka iyo madax dhaqameedka hadallada xanafta leh ku hadlaya inay joojiyaan ilaahayna ka cabsadaan una turaan shacabkooda saddex waxaan diyaar u nahay annaga oo ah oday dhaqameedka beelweynta absabo kuumade inaan gobol nabadeed u dhigno labada beelood ee walaalaha ah inay nabad ku wada noolaato wax ka wanaagsan maba jiro gebi ahaanba laakiin haddii nabaddiiba lagu diido oo adiga lagu dilahayo oo duulaan lagugu yahay waa inaad difaacu nafsi aad gashaa
qolada isaaqa in badan bay umada Soomaaliyeed u sheegeen marka hore khaladka ay galeen ba waxa aha in ay dhahan Soomaali minnihin Soomaalinimadii baa lagu kariyay oo ay diidan yihiin dadka Soomaaliyeedna wuxuu ku saleysan yahay qabiil dhamaanna waxay wada hoos joogan calanka buluuga ay wada hoos joogan ninka sana qabiilkiisa abtirkiisa uu garaacayo saata hadana dadku way wada qaleen oo Soomaali qambaaba hal qoysa aba waa dad isku meel un ka imaaday isdaldalay isku abtira isku diina isku hadala meelba ma kala jiraan ayadoo saa ay tahay qoladan si xun bay u fikireen waana la laayay iyo baraayay bilaabeen oo siyaad barana dhameeyay ummadiina waxa weeye way la culadeen Soomaaliyeed waxaan dhahayn Itoobiyaan baanay wax jini wax jaan ayaa ku kicin laba baahnaan marka waxaan leenahay ilmada riyaalooyin oo saaqow Soomaalida dhan baa islaysay ilaa 91 kii burburka markuu wadanku ka dhacay murug baa la iska dhigay idinka laftiina waa islaysayeen oo kaadu kala baxeen jeegaanta iyo garaxajta isku dhameeyniseen wakii dhinaca iyo nimanka awdal daga oo Muuse xasuuqay Soomaalida dhan baa isdhameeyneysay oo cudur buu ahaa ku dhacay cudurkiina weli ma dhamaanayo xilligan aan joognu taagan yahay Soomaalida way islaynaysaa balse waxaan leenahay isaaqo dadka Soomaaliyeed kamid noqdo Soomaali noqdo Soomaalida ka xararina abtir iyo diinba waad la wadaagtaan af baad la wadaagtaani iyo dhaqane dadka Soomaalida ka cararina uqdada iska daaya qalbigina ku jirta qolo Soomaaliya oo aan la xasuuqin oo aan la baabinin ma jirto siyaad barareerka uu ka dhashay ee mareexaan Soomaali Maxamed oo dhabaa isku tatay dir iyo daarood iyo hawiya isku tay beerka laga xashiriyay waa kii laga qaxiyay la laayay ee barta iyo gobolka gada lagu shubay la laayay weligoodna laga maqal Soomaali baa nagu isku tagtay oo annagana beegsanayso nalaysa markii xamar ay ka soo qaxeen oo dhulka rixanweynta baydhabi ay malahayeen intii laga qabtaa musbaar madax laga dhakamin jiray waa la leen jiray weligoodna laga maqal reer hebel baa nalaayay nin walba wixii soo gaaray wuu laqay sidii ayuuna oga tagay markay idinku cuqdada lambar 1 ka inii a ee Soomaalida in arki kirin joojiya qaran baan nahay aad ku haysaan ma noqonaysaan baan idin leenahay wali saad ku noqonaysaan ma qoys yar oo laba tuulo degan baa qaran noqonay ummad kale inina deganayna waad ku kacdana waad la dirtaan waad caayriseen oo kala tagte idinkii baa laftiina hadda isku kacay qolada garxajis haaba noqday qolo la faquuqaba oo la takooraba oo dhaarwad markay ciidamada ay soo dirayeen hadallada dowladda xukuma lagu lahaaday oo la ahaa waxa tin jaajoosin oo waxa ma tahdiina lagu lahaa marka idinkii dhaxdiina hadana isku dhaqaaqay waxaan cusurinimada idinku dhex jirtay joojiya oo dad Soomaaliyeed noqda oo ummada la dhaqma Soomaalidu way ina jeceshahay xumaan idin ma qabto laakiin idinkii unbaaba dhinac isku sii godi deegaanka Soomaalida ee hadda Mustafa Maxamed Cumar madaxda uu ka yahay oo idinkaba aad magaalooyinka degtaan oo qayb ka degtaan dadka degan deegaanka Soomaalida Soomaalida degan ee nimanka loo dhaqo absamaha ogaadeenka ay u badan yihiin weligood lagama maqal waxaan nahay Soomaali minni lagama maqal weligood lagama maqal Itoobiyaanka aad aragtana xoog buu nagu haystaa bay aaminsan yihiin iyagana dad Soomaalida inay yihiin bay aaminsan yihiin laakiin idinku balaaya idinku dhacday balaaya idinku dhacday idinku cuqdad baa ina dishay habaar min Allah idinku dhacay oo ummada Soomaaliyeed u qabtaan marka waxaan leenahay nimay dadka Soomaaliyeed kamid noqda cuqdada iyo xumaanta iyo xaqdigana iska daaya dadkuna walaalihiin weeye dadka soo dhaweysta ee waxaan leenahay dagaalkan ee hadda qorniga ka socda ee la isku leenahay waxaan leenahay waa dad Soomaaliyeed joojiya dagaalka joojiya laakiin reerka Isaaq hadduu dagaalka u diido intaas aan ku darahay hadduu dagaalka u diido wiilashii hartiyeed ciidankoodii hubkoodii ugu diyaarsan yahay waa inay hor fadhiyaan dhagahan waa inay ka naarayaan si fiican bay inay garaacayaan abaadkiina sida habraan hadda ay u cabadayaan kala loo cabado doontaan wadan calaacali doontaan jooga hadda aad baad u mahadsantahay.